muuse biixi cabdi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada booram ee xarunta gobolka awdal ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay halkaasi si uu si xal uga helo taabashada reer awdal muuse oo qhudbad u jeediyey dadweynihii soo dhoweeyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda kala dhalatay heshiiskii badda ee uu maamulkiisa la galay dowladda itoobiya muuse biixi ayaa xiisada dab kusii shiday wuxuuna weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheikh maxamuud داود موسى بيح عبدي يا ايه مركل كوع عل ديد يديد مصر وحون كوع إن دولة صوماليا أي ويا رنا هذا الدولة لكن أنا وح أدي مدون مع ملك الصومالي لان ما أنت بوق شراء حمر أي وده أما مصر ويا رو أما مريكا ويا رو أما روش ويا رو صومالي لان دبو أقلان ما إن حمر لغة تليه ويا تاريخ ذا أي سيسو وح أي قبسته أنت أي اسمه مليسي أي ويرموس بيح عبدي سيدوك لوحة u toos ula hadlay shacabka reer boorama maadaama in dhowaan ay xaalado kacsanaayeen isaga oo ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga wadajirkooda iyo qarannimada somalilan nimcadan aynu haysano waa qarannimada waa isku tashiga waa nabadda ayuu mar kale yiri isaga oo la hadlayay shacabka reer boorama sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey muuse biixi cabdi waynu u ducayneynaa gobolada bariga waxaana ugu ducayneynaa in ilaahay nabad ka xasiliyo oo ay ka gudba حال حالا اي كوچران هذا كان ايا كسو آذية يدو او ولي هالكي دي اي تهي حيسا دا مركان اي كسي در تي كدب مركي لغو كلا كعي وده هادل لدي انكارا اي سوماليا